dhaqaalaha Mareykanku waxa uu la daalaa-dhacaya xaaladii ugu adkeyd tan iyo in ka badan 10 sano markii ugu horeysay iyada oo laga jarayo qaybtii hore ee sanadkii isagoo wadanku galay xaalada u muuqatay mid bandow ah tan iyo markii uu dunida soo food saaray caabuqa safmarka ee COVID-19 wadanka ugu dhaqaalaha badan ee dunida waxa uu hoos u dhacay dhaqaale ahaan heerka sanadlaha ah ee 4.8 sida lagu sheegay tirooyinka rasmiga ah ee soo baxay Arbacadii xogta loo baahan yahay ayaa tilmaamaysa in xiisada dhaqaale ee wadankaasi ka taagan tahay iyadoo markii uu horeysay xayiraado badan dalkaasi galay tan iyo bishii Maarch safmarkan ayaa sababi kara dhibaatada aad u weyn oo dunida iyo bini'aadamka dhaqaalaha guud ahaaneed Mareykanka daafaha dunida siyaasadda danjirka banka dhexe Mareykanka ayaa Arbacadii sidaa sheegay Mareykanka ayaa isku dayay inuu tikeeyo xaaladda dhaqaale ee dalkiisa isagoo ku dhow 2.4 tan waa qorshaha gaaraya ee ay ku jiraan lacag hoosaad oo la siin doono qoysaska kaydka federaalka waxa kale oo qaadaya tallaabooyinka degdega ah oo ay ku jiraan hoos u dhaca saamiga Mareykanka ayaa la aaminsan yahay inuu yahay kan dunida ugu dhaqaalaha badan leh dunida haddii Mareykanku dhaqaalihiisu hoos u dhaco waxay ka dhigan tahay dunida gebigeeduba inuu hoos u dhacay dhaqaale ahaan waa Xamse Dabare telefishinka Star